مدح وين وحان كاعتنينا إنا لعقتي سومالي هيد أو عادي هيد أو شنو سومالي هيد وسعريسو لعقتي أنا قط سامبولك بين قط تسالين قط هشي سيرا لغو قلع نمبر هام بأجرتا وحير بالغة صد دابعا وحير بانجيه بالغة لعقتا تو سومالي غا مبش قيسة بو أوغا باور ملكا فوشي دي ننع وحياو يرا لغو أذيكتا لكن أذيك قد لعقتا هاتا مقصة لعق سومالي بلغة أذيك سومالي ناتو حاوة غوصو سيدعا marka intaan ka dib waxaa la sii socdaa in dollarkaas loo wareegso dollarkan anaga lacagteena ma ahan dowlad kasta oo caalamka waxay isticmaalaa lacago u gooniya dal walbada taasi oo uu kaga faa'iideysto adeegashada iyo ganacsiga dalkiisa dowladda Soomaaliya waxa ay inta badan isticmaashaa lacago qalaad kuwaasi oo ay kaga ganacsadaan gudaha dalkooda shilinka Soomaaliga oo sii dabar yaraanaya ama ba aad moodid in uu sii dabar go'ayo ma ka qayb qaadan kartaa miciishada iyo sidoo kale dhaqaale yarida ka jirta gudaha Soomaaliya waxaan ra'yigooda ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waa kuwan iyagoo ka jawaabaya su'aashani CBA haddaan ka hadalno danaha ummadda Soomaali aad ayay maanta u liitaan sixir bararka dhibaatada مشاكل dadka danyarta ay oo jidaarada ku baqtinayo waxa ugu wacan lacagteedii ayaga ay lahaayeen oo Ilaahay siiyay oo ku intifaacayeen ayaa laga waayay wadanka ka dabar go'day anaga dollar nooma soo baxo warshad nooma soo saarto Mareykan ma nihin Ingiriisna ma nihin waxaan codsanaynaa dawladda ummadaas Ilaahay inta ka sokeyso ayada ayaa madaxweynaha ayaa mas'uulka ah waxaan ka codsanaynaa inuu lacagti shilin Soomaaliyeed loo keeno oo wadanka dalka ku soo celiyo سحر بركة إذا ما تيجي كجرو أو جد ومد مرست أز مساكين تدو حكوا شقيستان بيلايين وحي وحكوا خمسين لايين وحي وحكوا عنا لايين وهاي دولار وحوم ملة دولار رم هايستان دت كان مساكين تا إلى هاي أمبا أمبا قد أنت كهر سنة هذا مسؤول يا مسؤول يد هذا الوالدينيا ملا حوينا وحن كاع سنينا إنا الله عقتي سومالي هاد عادي هاد أو شنو سومالي هاد وسعري سو العقتة سومالي كا مبش قيسة بو أوغا باور ملكا فوشي دي ننع وحياو يرا لغو أذيك تا لكن أذيك قد لعاق تا هاتا مقصة لعاق سوى مالي بلغو أذيك تو ملكا تكتير سوبر ماركي دو كله لعاق سوى مالي ملغا قادنا يو لعاق سوى مالي وين عادي وحانا دي وحوا دتك سوى مالي داري دي لعاق تا بدا والوسو سمين جي دي dad oo ganacsatay iyo dad mataqaanaa ee makiinada keensadeen wadanka soo sameen jiray laakiin lacagtii oo saxda ahayd 1990-kii kadib ma soo bixin lacag saxa lacagtii lacagta badankeed waxa ku siixan xeer madaxweynaha ku siixan madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiyadda Soomaaliya ku siixan anagana hadda federaal aan qaadanay si lacagtu u shaqeeyo lacagtu waa ganacsan tahay والله أدوك ودن من أو ساكي سوكاي والله عقا يو اس اي امريكان كوشا قيسنا سوماليا كده تادوك مجرو مالك ان نلاش عاد بو عدك تاي دولتي مشارك وعقو بحنا سا ان لعق دولار مالك ان لو في سيدو بلانك اس لعق دولار وكو بحي حتى المقايد كش لعق دولار ديبي لعقت مالك واح لوغو تلقلواي مالك دبا عدا اذيقا او واح لوغو صرف توكالي شركة هرمود كليا واح لغو صرف تاي لعقة ده هاي ستة هرمود هتجي بقى سلفان إنسان أبود دي بشركة ده أسكالة هرمود أسكالة مركا أبود الصومالية دولة نما ولي ملك جارنا أبود دولة مجرته دولة حلي العكس وعلي سلوك مجره ودن كواتيل تيل معمول قبل يدي هالشيء وفضل على الواية لعقة ده دي اللي كان يلقى هالشيء ويا لقيا بقى لسكم على دبعتوين بدل أي ما كانوا marka lacag waxaan ku heli karnaa ummada Soomaaliyeed hashiiso oo gogol isku timaado kadibna dowlad saas lagu helo waxaa la yaabaa qof walba Soomaali ah inta ugu badan aad wuxuu isticmaalaa EFC ayuu isticmaalaa marka midaas waxay hoos u dhigaysaa ama midaas waxay kordhinaysaa dhehe sar u kaca waxyaabaha la iibsanayo mararka qaar waxaa la yaabaa wax 5 kun la gadaayo haddii shilin Soomaali ah aad soo qaad 5 kun aad ku iibsan kartaa laakiin dugaanka markaa tagto waxa ku dhaan laad chance intee meesha isla markaa waxa fuulay ku shin la fuulaa laad 6 kun la qaadanaa
marka number 1 midas waaye een qiimaha kale oo qaadayaan waxyaabaha la iibsanaayo een markii hore waxaa la yaabay een su'aalaan gaari waxaa loo dhac jiray 4 kun amla diiwan jirnay 4 kun marka diiwanayst marka dambi xeeq dhignaan la 5 sinta dhignaan 6 kun diibe marka 6 kun midibaysaa aad la 5 sinta aad turtay noqonaysaa marka midas waxaas leeyahay waxay aad u qayb qaadinaysaa saro gaca ku imaanaayo een dhaqaalaha dalka Soomaaliya marka waxa jecelan lahaa in dawladda maxay tahay ee sameeso lacagteeda wadan walba wuxuu leeyahay lacag isaga oo isticmaalo waxa la currency la marka currency waxa loo talgalay wadankaas inay isticmaalaan ebel waxa jirjirtay in la isticmaalo shilin maxay tahay bona la isticmaal jiray waxa la isticmaal jiray kumi iyo taam iyo waxa kumi iyo waxa la isticmaal jiray si fiican markaas waxa maciishadan waxay ahayd mid aad u degan hadda kumi iyo wixii oo dhan waxa waay waa la waay waa la loose gareeyay shilin Soomaaliya soo bax shilin Soomaaliya hadda waxa waa hoos u sii dhaca marka intaan kadib waxa loo sii socdaa in dollarkaas loo wareegsado dollarkan anaga lacagteena ma ahan marka waxaa muhiim ah dawladda maxay tahay uu baaqi lahaa inay shirkadda ay shaqo maxay tahay oo geliso mar labaad si loo horumariyo dhaqaalaha iyo dhibaatooyinka ka taagan dalka wadanna maxay tahay hadii lacagtiisa isagu soo saarnaayo ani aan waxa aaminsanahay wax problem ah inuusan maxay tahay ka dhici doonin laakiin hadii anaga maxay tahay lacag kale isticmaaleyno waxa waa dadkaas kale ay faa'iido u qabaan maahayna anaga wax faa'iido ku qabno malaana isla oo waxa waaye dal kale u shaqeynoonaa anaga anaga maxay tahay dad waxaanahay oo gaar ah waa in sida maxay tahay turkiga amleed aan noqonaa turkiga lacagtooda caadiga isticmaalaan sidoo kale Malaysia amleed lacagtooda ayaga soo saartaan way isticmaalaan marka waxa soo kala arnaa anaga maribnay in lacagteen aad tusaalaan ma arkaysid qof loor lacag wato qof walba arkaysaa inuu malaayiin dollar u heesto laakiin shilin Soomaali intaas qof heesto macquul ma aan inaa soo yeeshid marka waxaas leeyahay in aad u qayb qaadan doonto midaas maashada qayb kama aha maashada waxa qayb ka ah wax soo saarka lacag hadii wax lagu kala iibsado bobta inflationka waxa keena sicir bararka waxa keena wax bata oo lacagto kale hadday wadanka ku badato haddaan mushaarka iyo shaqada isku miisaanayn baahida baahida iyo markay kala bataan waxa yaala baa waxa keeni karaa hadda annaga wax soo saarka nagu yar waxa dhoofaya iyo waxa soo degayana waa laga fiiriyaa dhaqaalaha dalka wax soo saarkaygu hadduu yar yahay iskaarsitigu ma iman karaa markii wax yaraadaan noloshu marku waxay qaali noqonaysaa markii suuqa wax ku yaraadaan beerashadu markay yaraato markii kalluumaysigu yaraado markii shaqo la'aantu ay badato hadda dalkeena dhibta ugu badan haysta waa shaqo la'aanta markay nabadgelyadu xumaato dadku markii aysan iyagu maceeshada waxa sameeya waxa weeye markii wadooyinku ay xumaadaan waxyaabahaasaa saameeya arrinta lacagta marka laga hadlayo adduunka hadda lacagta waxaa lagu qaatay taleefanka lacagta waxay noqotay symbolic bay noqotay tusaale noqotay heshiisyada lagu gala nambar ahaan bay u jirtaa waxa yar baa laga soo daabacaa waxa yar bangiyada la dhigaa laakiin circulationka lacagta symbolkeedu waxa waaye electronic mobile money waaye ama kaar waaye visa kaar waaye adduunka lacagta oo dhan jeebka lagu wataa kaar akoonkaaga oo dhan waxaa ku wadataa kaarkaa ku wadataa kaarkaas waxa ku iibsanaysaa lacagtan waraaqaha waa contaminated waaye germs waaye fayrasku way qaadaysaa hadda markii koronuhu outbreaka u dhacay wixii ugu daraa dadka laayay lacagtay ahayd lacagta faraha lagu qaadaya maba ahanba in ummadda lagu sii daayo oo maa infection controlka bayba qayb ka tahayba in la kontaroolo iyada la joojiyo aan lacagii ugu soo daynba lacagaha banuugtu way nadiifiyaan oo dhaqaan waxay ku sameeyaan wax la dhaho disinfectant oo jermis dilaan malihin banuugtaas lacagtan waxa waa iska wareegaysa waa wasaq waay waa dhimata waana warqad koobarna male mana la shilimaan shilimaanta maarta xataa jermiska ma qaadaan cilmiyan marka waxaan u baahannahay inaan daraasayno horta lacag shilin Soomaaliya oo suuqa wareegta ma u baahanna uma baahnin baan qabaa bangiyaduna waa ku baraarugsan yihiin dadka aqoon yahanadana waa ku baraarugsan yihiin
هذا يدها بإمارات كاسة ما يستل لكن ميل بيدقان هشيشة دي كوكالا هشيش بان كلا قرانينا قروبان كلا قدانينا ديما ريت كوحان كو قرانينا بانكي قطال مليان كا لبدا مليان سدح مليان وقالك كون كون كشيرين وهو هشيشة دي لقو قرانيا مهركا لقو بحنايا سوريا لقو بحنايا لكن وهي بعد غن كابا لقو بحنايا لكن واحد بلشت احدى الوريقي تبرقع شيلنك الصوماليكا عدالك اوكيه لحق إن لو هاي السيدة ده بواد باتو وهو على جوك اللي بدلنا لها بمشك بحاجة لكن بديل بقى إيمانية وهاي إيمانية بدل بقى إيمانية بدل خو نقارية إي في سي كون نقارية ما بقى إيمانية كون نقارية تلاه من بره ده وتا أنا لحق موت بس براعية وأدرية وأنا أدرية تشتش هذا لحق تشيل من الصومال وها لجوي لاليا نزدال ركال لجوي لاليا شري لا تكيس دي على لجوي لاليا لكن قبل الله قار وها لدرا سنتي على لدرا لا بس انتوا على الدراسة، سجل سجل على الدراسة. بشرى علي نذير، CBS TV، مجلة مختلفة.